Gudoomiyaha xisbiga u xidhan jeneer Faisal Cali Waraabi oo booqasho ku yimid dalka Sweden ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Gudoomiyaha ayaa soo dhaweyntiisa waxa ka qayb qaatay dhammaan bulshada reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, iyo safiirka Soomaaliland ee Sweden Ambassador Sakriye, iyo dalada guud ee jahliidaha, iyo waliba gudoomiyasha xisbiyada u cid iyo kulmiye ee dalka Sweden. Gudoomiye ku soo dhawow magaalada Stockholm oo ah hooyada u cid, waxaan maanta kulmisay wajiyo badan oo kala maqnaa oo muddo aan is arag ayaad kulmisay. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas iyo niyadsamida maanta lagu wada joogo in Ilaahay noogu wado. Waxaa farxad weynaya soo dhaweynta qiimaha iyo sharafta badan ee ku soo dhaweysan Faisal. Waana arrin u mutaystay oo dalkiisa iyo dadkiisaba ka mutaystay. Annagana waa noo farxad markaa Faisal soo dhawow. Soomaalilandna way ku sugaysaa, Soomaalilandna way qirtay in mowqifkaaga iyo hawshaad u hayso. Marka ha ka daalin, sii wad. Waana mahadsan yihiin safiirka jahliyadda iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan Stockholm iyo Swedenba. Waayo annaka waxa sharaf maanta noo ah oo qurux leh inaanu soo dhaweyno gudoomiyaha xisbiga u cid mudane Faisal oo maanta halkan noogu yimi anoo ku hadlaya magaca xisbiga kulmiye ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee Sweden. Waa u istaahilaa Faisal, waa mujaahid, waa qof ay dhab ka tahay sidii Soomaaliland waxay leedahay waxay lahaan doontaba baadigoob ugu jira. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha, gudoomiye Faisal Cali Waraabe. Faisal Cali Waraabe, horta aan idin sheegay anigu 5 sano dowladda aan ku jiray danta qaranka ee guud ayuu horta Faisal ka shaqeeyaa. Soomaalilandna waa raggii dhisay, Ilaahay u naxariistay, cigaal iyo raggii da waa inaga hooseeyaan maanta, waa raggii la dhisay. Anigu markaa siyaasi baan, laakiin maanta waxaan ku hadlayaa afkii dhaqanka, maadaama aan garaadkii guudahay afkii dhaqankan ku hadlayaa. Aad iyo aad baan horta anigu dhaqankii odayaashii ka wakiila aad baan ku soo dhaweynaa gudoomiye. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha Ucud Faisal Cali Waraabe, ma Faisal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay ku soo dhawow Stockholm, magaaladaadii weeye, dadka giba jooga, oo aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga Ucid Faisal Cali Xuseen. Waxaanu ka nimid Oslo, intaasoo dhan baan soo soconnay. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu la kulanno. Runtii gudoomiyaha horu yimid oo markii ugu horreysa maaha Sweden yimaado, mar alaala mar walba uu Sweden yimaadana runtii dalad ahaan anoo runtii ku hadlaya guddigana qaar igala joogaan xaali halkan la fadhiyo, waxaanu leenahay gudoomiye soo dhawow ummadaada reer Soomaaliland halkan joogtana runtii aad iyo aad bay maanta ugu faraxsan yihiin. Gudoomiye Faisal Cali Xuseen, ku soo dhawow dalkana Sweden. Waxa maanta halkan soo dhaweyntaada u diyaaraa oo aan filayo in badan oo reer Sweden aan barhe Yurub waqti fog baa noogu dambeysay in xisbi la soo xidho safaaradda iyo dalladda oo awalay dhici jirtay in xisbiyadu gaargaar wax wadaan. Marka waa bilow fiican, waxayna xasuusinaysaa taariikhdii hore iyo midnimadii Soomaaliland. Runtiina waxaanu rajaynaynaa inaad furan noogu noqoto isku keenida iyo midaynta shacbiga Soomaaliland. In yaroo kaftan aan ka sii horreysiinaya, waxaan arkay qoraalkii uu gudoomiyuhu soo geliyey oo ah waxaan midaynayaa qurbajooga. Marka mudane gudoomiye, anigana sharaf bay ii tahay inaad maxay dalkani Sweden aad ka bilowdo hawshaasi. Insha allahna kulankeena caawaayeen gudageli ilaah mahadda subxaana watacaala. Ilaahayga nabadqabka ayuu keenay Sweden. Mar labaadkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa akhyaabta reer Soomaaliland ee kala sumad ah, aanan hal sumad qura leh oo ah jaalidii reer Soomaaliland oo isku dhan oo isoo dhaweysay siyaasadii horkun la isoo dhaweeyay 2015-kii maraneemi halkan. Marka mar kastaba Sweden dadka degani waa dad midaysan oo wixii u dhexeeyana ay tahay unde siyaasadda lagu kala gudbayn, laakiin guud ahaanba midnimada Soomaaliland ka shaqeeya. Tii baan maantana u soconnaa insha allah. Waan jecelahay doorashadii ka bacdi dildilaac baa inagu yimi, dildilaacaas gudaha uu ku yar yahay laakiin dibaddu ku badan yahay, waxay colaad wax haysa qof ka fog moogti. Markaa tii baan doonaysaa inta waddana ka gaari karno aan mujtamac reer Soomaaliland aan wax ugu warama. Barkhaad Cabdillaahi Maxamed,
هون كيبل تي في غرون كا ديار دها إيرلندا إيربوتي مغالدا ستوكولمي ودنكا سويدنا.